sanado badan oo ay si weyn u naawilayeen dhalinyarada Soomaaliyeed marna ma ayna u suuragelin in ay helaan fursado maalgelineed iyadoo la wada ogsoon yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay tahay 75% bulshada Soomaaliyeed hadaba degmada Baardheere ee gobolka Gado shirkadda Amal Bank ayaa ka dhaafurtay adeeg ay ugu magac dartay dhalinkaab kaasi oo ka caawin doona dhalinyarada ku dhaqan degmada Baardheere in ay helaan fursado maalgelineed iyo waliba shaqo abuur munaasabadda goobta ay ka dhacaysay ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Amal Bank dhalinkaab xilmisaha dhalinkaab wuxuu ka dhashay kadib markii dadka aqoonyahanka ee ku jira shirkadda Amal ay sajadoon ku sameeyeen dhibaatooyinka wajahaya dhalinyarada. Dhalinyarada maanta waxaad moodaa in dhibaatooyin badan ay ku furan yihiin oo ay wajahayaan. Dhibaatooyinka dhalinyarada soo wajahaya waxaa ugu weyn dhibaatada ka dhalata shaqala'aanta. Shaqala'aantu waa mid dhibaato aad ugu ah dhalinyarada, maxaa yeelay muddo badan markii ardadu ay ku soo jireen waxbarashada waxaa dhici kartaa ardagii markuu jaamacadda dhameeyey inuusan wax shaqa helin. Hadaba bangi wuxuu hindisay hindisaha dhalinkaab si dhalinyarada loogu sameeyo wax loo yaqaano job creation. Dhalinyarada shaqa see loogu abuurhayaa, bangigu wuxuu siinayaa dhalinyarada waxbarashada dhamaysatay ama dhalinyarada weli ku jirta waxbarashada, bangigu wuxuu siinayaa fursad maalgelineed. Barnaamijka maanta aan u joogno meeshaan waad aragtaan waa dhalinkaab. Af Soomaali ahaan, dhalinkaab waa barnaamij ku saabsan dhalinyarada in la kaabo oo kor loo soo kobciyo, waana diyaarinta ganacsatada berri, in bangiga Amal uu diyaariyo ganacsatadii berri. Yoolkeennu waxa weeyaan Amal Bank uu rabo inuu gaaro waxa weeyaan himiladeennu waa horumarkaaga. Markaan soo gaabanno, marka xigto waxaan rabaa inaan inta hoolkan ku sugan aan faahfaahin ka siiyo bangiga Amal adeegyada uu bixiyo iyo xisaabaadkiisa. Waxaa laga yaabaa in badan oo halkan fadhido in aysan ka warqabin in bangiga Amal xafiis uu ku leeyahay magaalada Baardheere. Runtii muddadan waxaan joognay gobolka Gado, waxaan soo marnay degmada Balaxawo, Doolow, haddana waxaan ku soo nahay degmada Baardheere oo aan maanta ka furanay adeeg dhalinkaab. Asalan bangiga Amal wuxuu ka mid yahay bangiyada ka jira dalka Soomaaliya, waana bangi himilihiisu ay tahay horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Taas waxaan ka wadnaa bangiga hadduusan horumarin bulshadiisa asaga ma horumarayo. Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray madaxa arrimaha bulshada ee degmada Baardheere Xuseen Cabdullaahi Xalane, isagoona u mahad celiyay shirkadda Amal Banki iyo sida ay u garab taagan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada degmada Baardheere hadda ku sugan hal hay'ad oo la shaqeysa ma lahan oo ma qabtaan tababarada iyo siminaarada, kama helaa wixii taageerada ku lahayd hay-adaha ay ku lahaayeen dhalinyarada. Ayagaa ka shaqeysa uma shaqeynaya wadankan, dadka iyo degmada uma shaqeeyaan, shirkadaha joogana siday ahayd ayna nala shaqeeyaan, ayna uma shaqeynayn, ayagaa ka shaqeysanaya. Laakiin garabta waxaan ka reebaynaa Amal baan ka reebaynaa anaga garabta. Amal waxaa weeye waa weeye Soomaaliya awooddeeda, ama waa muxuu guraa mustaqbalka, ama laga rabo wadanka inay hogaamiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed weeye dumar iyo dhalinyaro inta ka dhexaysa. Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Amal Banki waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn dalka Soomaaliya, iyadoona fursado shaqo iyo mid maalgelineed u samaysa dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Al Cadaala, CNA, Baardheere.